qaar kamid ah simada deegaanada Sool Sanaag Cayn ayaa si kulul u cambaariyay duulaankii lagu qaaday degmada Taleex iyagoona ka hadlay arrimo badan kulan degdeg oo caawa ka dhacay gudaha degmada Boocam ee gobolka Sool oo nabarti galay ugaas Cabdullaahi Ciise Nuur oo kamid ah simada dhaqanka deegaanada Sool Sanaag Cayn ayaa qaar kamid ah simada dhaqanka ee shirka kula degmada Boocam waxay cambaariyeen duulaankii maanta ay ku qaadeen ciidamada maamulka Soomaaliland degmada Taleex iyagoona ugu baaqay shacabweynaha ka soo jeeda deegaanada Sool Sanaag Cayn inay u diyaar garoobaan dagaal ay la galaan ciidamada maamulka Soomaaliland kulankan oo intii uu socday ay hadal ka soo jeediyeen isma ay kamid yihiin ugaas Cabdullaahi Ciise Nuur كراسلبان برالي أوادن سلطان سعيد عثمان علي يولي بسيدو كلا قراد عبد السلام حسن محمد أيه وحي كل يرادن يسمدني أرهمائي كمدهين كلا تفرارقة كتير مدحدة كلا دواني ديقانة الإساسي موقف كقادن إكيسي معهان ديقمضة طلع من نميس كسور وان شاء الله قسمية لنا عيب بدنسيل وقعد كادو يسمدو صدا يشيغين دادك دولان كقواد ديقانة دني halkan waxaa fadhiya ismada Sool Sanaag Cayn ayaa goobtan fadhiya qayb kamid ah waxayna la hadlayaan warbaahinta gaar ahaan radio SNC waxaan u sheegaynaa ummadda u dhalatay dhulbahante nool waxaan u sheegaynaa in maanta ay dhacday dibkii ugu weynayd ee soo marta inay dhacday waxa maanta weerar qaawan lagu soo qaaday dhul balaaran oo gobolada Sool iyo Sanaag ka tirsan gaar ahaan gobolka Sool ayaa weerar lagu soo qaaday weerarkaas ay hogaaminayeen ciidamada SNM iyo waxay cagaha ku xaartaan waxa weeyaan weerarkaas waxa lagu qabsaday Taleex iyo dhul kale oo u dhaxeeya Taleex iyo Xudun u dhaxeeya weerarkaas waa mid baadil ah waa mid xaq darro ah waa mid aan u sheegayna adduunka dhan inuu baadil yahay in ummad dhulkeed lagu soo duulo khasab lagu qabsado inayan maanta adduunka ka jirin waxa maanta ka dhacay Taleex iyo dhulka kale nimankaas magacaas leh ay qabsadeen aad iyo aad baan uga xunnahay aad iyo aad baan u ambaarin buuxda ayaan u soo jeedinaynaa waana mid horay u dhacday oo fara badan horayna aan u ambaaraynay adduunkuna wax ka qaban waayay maantana waxaan mar saddexaad iyo man afraad ku celinaynaa dibka dhacay inuu abuuri doono awaaqib xumo fara badan waxaan u sheegaynaa nimanka halka ku soo duulay waxa weeyaan inay sii joog doonin inaan leedin ku dul qaadan doonin inaad ku jabi doontaan inaad ku bi'i doontaan in wax aan horay idin soo marin aad kala kulmaysan waxaan u soo jeedinaynaa dadka u dhashay dhulka gobolada Sool iyo Sanaag waxaan u soo jeedinaynaa inay midoobaan inay khilaafka iska saaraan waa aragtaan waxa dhacaya guul darrada dhacaysa waad aragtaan ceebta leedin ku sameeynayo waad aragtaan waxaan qabaa khilaafaadkii iyo kala jiidadkii iyo sida aan nahay iyo khaatumaan nahay iyo khaatuma manihin maanta in laga baxo rag iyo dumar guda iyo dibadda in la midoobo hubka la qaato waxa weeyaan ceebta idinku taala inaad iska faydaan ayaan idin soo jeedinaynaa oo idinkula dardaarmaynaa war midooba oo mid noqda waad aragtaan waxa dhacaya waad aragtaan dhulkiina sida loo galayo waad aragtaan sida leedin burburinayo waad aragtaan sida nimba meel loogu cayrinayo waxa weeyaan waa sharaf darro waa magac baawi warkaka oo qaata hubka oo sameeya khilaafaadkii ka baxa oo midooban anagu idin soo jeedinaya taas ayaan idin soo jeedinaya hebel iyo koox hebel iyo maanta waa dhamaatay maanta waxa laga faa'iideystayna waa tafraaruqa idinku dhacay baa leedinka faa'iideysan doona waxa weeyaan maanta waa nasiib darro qabsiga Taleex waxayna ku timi khilaafaad iyo hogaamin xumo ayay ku timi
hoggaan xumay ku timi waxa weeyaan maanta sidaa ma ahaateen maanta lama waayeen wax hor joogsada haddii uu jiro midnimo iyo isku duubnaan iyo isku fikri sidaa uma dhacdeen xaqiiqda dhabta wixii la soo maray ha laga baxan leey wixii la soo maray ha laga baxan leey mar labaad iyo mar saddexaad wayna salaamaya bismillaahir rahmaanir rahiim wayna salaamayna dhamaantiin intiina na maqlaysa iyo intiina na maqlaynba waxaan halkan isugu nimi isimo dhowra iyadoo maanta ay tahay runtii maalin madow oo dhibaatadii hore ee ina haysay ay mid ka sii culisiin ugu darsantay qabsashada tale waa taariikh muujinaysa madow ceeb burbur itaal daro khilaaf walaalo waxa bini'aadmi uu ku sifoobo oo dhan waa mid muujinaysa laasanood baa la qabsaday caasimadeeni ahayd intaasoo sanadood baa la haystay xudun baa lagu daray oo degmadii labaad ahayd muddaa la haystay talehna maanta lagu daray xagee dhibaatada ka socota maxaa helay dadkii dhulkan u dhashay maxay qabanayaan waxaa ku dhacay burbur siyaasadeed waxaa ku dhacay khilaaf waxay waayeen leadership siyaasadeed way iska kala tageen qaarba meel bay dabka ka shiteen dadka intii soo adhayna waxba qaban kari weyday waxaanu ku baaqaynaa oo dadka gobolada sool sanaag iyo caynaan ugu baaqaynaa in waa cusub inoo bariyo inagoo ka faa'iidaysanayna marxaladda aynu ku simannahay inaynu u halaalo wixii tafraaruq iyo khilaaf dhexdeena yel gees iska dhigno inaynu la soo noqono sharafteenii iyo maamuuskii aynu ku lahayn Soomaaliya iyo adduunkaba haddaynan saa yeelin waxaynu sii gelaynaa mugdi iyo dhibaato fuushan mar walba waxa baaya magaceeni waxaynu gelaynaa taariikh aan wax galay oo Soomaaliya hore u jirin waxaan odayaal idinku nahay waanu mar walba anagu ka hadalnaa oo mar walba aanu idin leenahay war halla midooba halla iscafiyo halla isasaamaxo waxa yaryar ayna dhex yaallaan dhiganno ayaa waddankeennii dib u soo ceshanay waxaanu cambaaraynaynaa weerarka qaawan ee fashilan ee caalamka oo dhan laga daawanayo ee caqiibadiisu ay noqon doonto mid dib ugu noqota kuwa soo duulay dhammaan waxaanu u baaqaynaa dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba gardarrada qaawan ee muddana lagu hayay haddana mar walba sii siyaadaysa inaanan ka dulqaadan doonin in mandaqadan oo maanta la yabayo oo Soomaali la midaynayo oo boogii hore la dhayayo marba lagu soo duulo oo waddankeega qayb la qabsado waxna cuntamaysa ma waxaanu yeelaynaa ma waxa dhici doonta dhawaan in aanu la soo noqon doono sharaftayada iyo dadnimadayada dadkana saasan ku boorinaya caalamkana saasan u sheegaya dad ummadii Soomaali loo oran jiray wax dhulkeeda iibinaysa oo cunto ku gadaysa iyo qaad iyo khamri iyo lacag yar gurigeyga dadkii ka dhashay mooyaane ma jirto ku dhinto ilaahay waxa jawaabku ku soo goroteen horta ku dhintay intaas kuwa gaar u tahay haddaan intaa weydaarto ama gun baa tihiin gob noqda xawaan weyn oran maayo taynooga dilaalin baa tihiin si waxaan u dilaala wadanka si waxaan u dilaala oo waxaan ku qaata oo wax macna leh ku qaata aan wax xoreeyanaydo oran maayo xoreyn maysaan wax iska celiyanaydo oran maayo waxba iska celin maysaan si waxaan u dilaalo intaas waxaan u gudbinayaa niman kuwa kalena waxaan u gudbinayaa silaanya ka socda ee asanan haddii aan lihiin la yahay diin islaamati nooga baxa dhulka yaga oo dhulka yaga nooga baxa xadgudubka iska daaya wax Soomaali ka sokeeyo aynu nahay ma jirto oo inaga dhaxeeya gobolada Soomaaliyeed ee walaalaha ee deriska baynu nahay naga baxa oo duulaanka
iyo awoodda yare aad iswaxayseen intaad iska dhaaftaan nooga baxa dhulkayaga xabad dani kuma jirto xalaalahaynaa wada qodan war nooga baxa dhulkayaga haddii Allahiina la yahay intaa haddaan dhaafo xaggee ku nool yihiin marka 10 reer igu soo duulaysa reerihii kale xaggee jira ee anigu aan la dhashay xaggee ku nool yihiin haddaan waddanka anigu ku filaan waayay mee raggii kale u gashay waddanka أكم مغناطيس الصوغلة شهادك كسو غيب قلة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صحافة وسلام يا مكر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركز الله بعد سيدة أي شيء بياسة كربا فتوقع عمبارين يا فلقة وحسن ماذا هي دولمات كتاون اللي قصوا قاضي دقان كخاتمو ويقصوا قاضين نمكاس إساقو هذه آد بانو عمباريننا وحنا لنا قول لك هذا بيقول معها قول لك هذا بيقول معها lagaga hari maayo markoodana way tabayaan waana la iska celinaya dadka iyagana waxaan ugu baaqaynaa meel kasta adduunka joogan gudaha iyo dibadda marna inaynan u dulqaadan oo yeelin dulnimo iyo cagasuulayn adduunka cid abuurin kartaa ma jirto nin maalin xoogaa ka dhowr qor intuu soo qaato cid maalin waa si yara turbuurka waa dhaaf kara laakiin wax soconaya ma aha wax soconaya ma cid abuurin karta horaa loo waayay dadku abuurisma maayaan way iska celinayaan meel kasta oo ay joogaan gudaha iyo dibadda meel kasta ay joogaan waxaan leenahay yeeli mayno shaqadana caburiyo wadanku kala go'ay maayo Soomaali waa Soomaali intiraafka lagu heli maayo marba reer aqalkii lagu soo duulo walba gurigiisa waa yaqaana gurigooda way yaqaana kaanagana waa naqaana waxaan leenahay dadka meel joogaan Khaatumo reer Khaatumo meel joogaan ee ku niyadsamin maalin dhowr baawur meel soo madoobeeyay waxba kama jiraan aniga waxaan qabaa intaasi wax xageena way halkaas oo gashay hadda si kasta ha ahaatee inta xageena ku xisaabinaysan waxaan leenahay intaan iskaarsiya salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh